Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta magaalada Eregabo ka kala diray gaadiidkii iyo shaqaalihii diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la filayo inay maalinta bari ah si toos ah uga bilaabato degmooyinka Ceelafeyn iyo Garada kadib markii ay soo dhamaatay kala dirista shaqaalaha iyo gaadiidka. Waxa warbaahinta xarunta gobolka Sanaag kula hadlay Commissioner Abdikariin Yaasiin Sheikh Dalmar iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Engineer Ahmed Ismaan Xasan oo halkaas fariin uga diray bulshada degmooyinkaasi. Annagoo ah guddiga doorashooyinka qaranka waxaanu maanta sameynay deploymentkii ama kala diristii goobihii codbixintu ka dhacaysay ee gobolka Sanaag oo ahaa degmada Ceelafeyn iyo degmada Garadag oo ay ka bilaabmi doonto berri lixda subaxnimo. Shalay waxaanu diray afar goobood oo ahaa ku yaalay meelaha aadka u fogfog oo alxamdulilah rabbil caalamiin nabadgelyo ku gaadhay. Intii kalena badankeedii iminka goobahoodii way gaadheen nabadgelyana ku gaadheen. Waxaan ilaahay ka baryayaa in hawsha berri inoo bilaabmi doonta khayr ilaahay inoogu bilaabo, inoogu dhexaysiiyo, inoogana dambaysiiyo. Dadweynaha waxaan farayaa diiwaangelinta inay ka faa'iidaystaan goob walba cidku waa yaalla, wax waliba u dhan yihiin inay ilaashadaan waqtiga, inay ilaashadaan nabadgelyada, inay dadka shaqaalaha ee cusub u yimi iyana ay la shaqeeyaan oo taageeraan dhammaantood. Waxaan u sheegayaa dadka isdiiwaangelinaya inay yihiin ugu horreyn dadkii gaadhay da'da isdiiwaangelinta 15 jir iyo wixii ka weyn marka laga soo bilaabo 2016 doorashadii diiwaangelintii u dambeysay ee dhacday. Waxaa kaloo xaq u leh dadkii aan isdiiwaangelintii hore. Waxaa kaloo isdiiwaangelin kara dadkii isdiiwaangelintii hore 2 jir isdiiwaangeliyey kaarkood ka gubtay. Mar labada ayay iminkan xaq u leeyihiin in isdiiwaangeliyaan. Ha laga faa'iidaysto sharciga, ha la ilaaliyo kala dambeynta, ha la ilaaliyo nabadgelyadan, ha la ilaaliyo. Gaarsiinayna bulshada ee labada degmo ee Ceelafeyn iyo Garadag in berri insha Allah ay ka bilaabmi doonto isdiiwaangelintii codbixiyayaasha mustaqbalka insha Allah. Muddada diiwaangelinta socoto in la ilaaliyo nabadgelyada, la isu dulqaato mararka qaarkood. Qodobka labaadna waxa weeye in la isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintani waxa weeyaan waa tii mustaqbalkaaga, degmadaada aad codka ugu korin lahayd, aad berita xildhibaanadaada iyo maxaan ku dhahaa deegaan ama maxaan ku dhahaa heer baarlamaan aad ku dooran lahayd weeyaan. Marka qof walba oo maanta u baahan in isdiiwaangeliyo oo shuruudaha la soo sheegay ku xidhan, kuma jiraan dadkii hore isku diiwaangeliyey, ha ogaadaan. Qofka marka hore isdiiwaangeliyey ee kaarka diiwaangelinta saxda ah haystay, hadduu kaarku ka lumay, kaarasha lumay mar kale, ayay insha Allah yeelan doonaan oo loo bedeli doonaa, iyo ninka kaarkiisa bedelanaya ee halkuu marka hore ka codeynayay ka bedelaya ee raba maanta inuu meel kale codbixintiisa u bedesho. Commissionka isagaa dib inoogu soo sheegi doonaa. Commissionkana waxaan uga mahadcelinaynaa runtii sa ay u tabaabulshaysteen ay noogu soo wargeliyeen goob kasta maanta ay saaka subaxdiiba u jarmaadeen sanduuqyadii iyagoo maxaan ku dhahay ciidankii booliskuna la socdo. Cabdirazaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Eregabo.